ninka adlada cabdixamaan baa lahaa inaanaysisilaado casar ciidanka booliisku way soo qabteen. Waanu xidhan yahay, waxaan lagu eedeynayaa dembi ciqaabadu galay oo ah inuu dembi qaranimada Soomaaliland liddi ku ah inuu galay iyo aflagaadooyin buu geystay. Dembigaasu ku xidhan yahay sharciga, waa loo sameeyey. Qof kastoo dembi gala waa la qabanayaa, hadduu ashriibe noqdo, hadduu Soomaaliland noqdo, qofkii dembi gala waa la qabanayaa. Ninkaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisa waa la baarayaa. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maxkamadda iyo xalaalinta awood doona. Ciidanka booliisku ninkaas waxba uma geysan, waxna lama dilinin. Isagu maa ku andacoona, cidisa ma jirto. Booliisku waa ka wax ilaaliya, waa ka dadka nafta iyo maalkaba ilaaliya. Cidda booliisku ma jiro. Isaga waa shaqada loo egmada ah inay dadka badbaadiyaan, inay xuquuqdiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waxa uu leeyahay waa la jiray, waana waa fal oo waxba kama jiraan. Waleeyo dadkaasi dad aan waxba ogeyn weeye. Waxa weeye dadkaas waa dad waxba ogeyn. War qofka hadduu dembi galo, dembigu waxaad gudub kasta loo geystay sharciga. Ninkani dembi uu ka galay qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu geystay aflagaadooyin buu geystay. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xiro. Kiiskiisa waa la baarayaa si degdegan, insha allah waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeladda awood dowladda.